maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi waxaa idiin soo gelaya nin ahlujannaa ka mid a, nin oo la soconaya buu nebigu leeya ahlujannaa ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da-ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi nin ahlujannaa ka mid a soo gelaya, isla ninkii uunbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yidhi nin ahlujannaa ka mid a idiin imanaya, haddana ninkii uunbaa soo galay. Saxaabi cabdillahi bnu camar ibnu caas la yidhaahdaa wuxuu isyidhi waarba ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuu markuu soo galayaba nin ahlujannaa ka mid a soo gelaya bal raadice. Dabeetana waxoogaa marmarsiiyuu u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey, saddex habeen buu la seexay ninkii gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo bal ninka wuxuu ilaaliyaa, wuxuu qabtaa cisho buu tukadaa, wixii witir alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaqfurallaystaa, yani waa dikriya.